kulanti waana wanaagsan doowdeer halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa aad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka weyn ee u dhaxay kooxaha kubada cagta oo Hospital iyo Albadar horyaalka heerka 3aad ee seersiida labada kooxood garoonka ayay gudaha u soo galeen ciyaartoyda kooxda kubada cagta Albadar waxa uu gaaminayaa kapitaan oo halaad halka ciyaartoyda kooxda kubada cagta ay Hospital uu hoggaaminayo ciyaaranka lambarka 4aad ee Yaasir Cabdul Qadir Xuseen labada kooxood ba garoonka ayay gudaha u soo galeen fanaanad green ah ayay ku ciyaarayaan ciyaartoyda kooxda Albadar halka blue ay ku ciyaarayaan ciyaartoyda kooxda Hospital qaybta koowaad ee ciyaarta dhexda ayaa lagu xiray waa kan ciyaaranka lambarka 10aad ee Cabdul Qadir waa uu soo tuuray kubada isaga ayaa kubada soo tuuray doona shabaq ciyaaraya kooxda kubada cagta ee Hospital difaaca Albadar ayaa kubada soo saaray meel fiican markan عبد الرحمن ميل في عن هوتشوتشوي عبد الكريم يا دليل جول ككوب هذه عيارته Hospital يا وكان كقبتي عبد الكريم ده يا عبدي يا وكان كدي عيارته ذكاء على Hospital جول ككوب هذه عيارته يا جمد فانتاستيك جول عبد الكريم يا دليل جول يا هاي وكسب هاي كيس يا كدي عبد الكريم ده يا عبدي ayaa goolka koobaad ee ciyaarta dhaliyay isaga ayaa hoggaan ku dhiibay kooxda Hospital waa neel ayay ciyaartu noqotay Albadar waa lagu bilaabay goolka koobaad ee ciyaarta ayaa yimid wala soo tuuray markan foorator meel fiican markan hanaday waa kan Cabdullah one ayuu ugu dambeyntii ka dhigay baas fiican uu ka helay ciyaar gudaha anaday gees kaga qaatay ugu dambeyntii shabaq ayuu gaaray gool iyo gool ayaa ciyaartu noqotay ciyaartoyda kooxda kubada cagta ee Albadar waxay la yimaadeen goolka burburna ah waxaana dhaliyay Cabdullah lambarka 9aad ee kooxda kubada cagta ee Albadar gool iyo gool ayaa ciyaartu noqotay Hospital gool Albadar gool baas hadiyada uu ka helay saaxiibkiisa ayaa ahayd hanad difaac ayuu gees kaga qaatay lugta bidix ayuuna ku dabamariyay gool ayaa kooxda kubada cagta wala soo tuuraya markan geeska laadka ma koornada ciyaartoyda kooxda Hospital way soo tuureen kubada ma la soo saaray kubada saalis ayaa ahayd way iska soo saareen ciyaartoyda kooxda Albadar markan waa kan meel fiican ياسين يسير يقول يا ياسين اوتشوتشوي هو كان كويس غلطين عيرتي لك واحد على بدر ياسين هي يقول يا لك ارتقي سي اي ساعد كيسا لمبركا سيدي ديك واحد كوبا داكت على بدر محمد مصلح داغو لما قول يا قول يا هو كان كوبتين عيرتي لك واحد على بدر محمد مسلح ديغو ايا دلي ياسين يا سعابي واي وصرفين قول كل غور مري كوحدة البدر هو قام ياشا كل كريقا نقضين لبا قول يا قول يا عيار تنغطي ياسين ايا كوبد الله سوى عرر قول يا الله كرتغي وقدم بنتي نسيه سعيب كيس محمد مسلح ديغو كاسو الشبقة قاري وقدم بنتي لبا قول يا قول يا عيار تنغطي laba gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay Albadar ayaana hoggaanka la wareegtay qaybta koowaad durba way ciyaarayaan ciyaartoyda kooxda uma Cabdiraxmaan waa laga dafay waa kan Ismaaciil saddex gool iyo gool goolka saddexaad ee ciyaarta ay dhaliyeen ciyaartoyda kooxda kubada cagta Albadar dabaal dagac jeeba haye Ismaaciil ayaa la dabaal dagay qaarka bida saaxiibadeysa kubada ay qaldeen ciyaartoyda kooxda Hospital hanade ayaa dafay Ismaaciil ayaa soo ugu dambeyntii helay kaasoo darbo gool ka dhigay birta ay ku dhacday ugu dambeyntiina shabaq ayay gaartay saddex gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay goolkii saddexaad ee ciyaarta Albadar
اسماعيل ايا ودليي وقولكيس ووري كوخ ذا البدر او حل عياريت كان كسو بيري sidoo kale arada ayaa caabi ka ah goolka labaad ee ciyaarta waana shabaq ilaaliyaha kooxda oo hospital durbo la soo ciyaaray saaxiibkiis ciyaartooda oo maaya markan ciyaaraya 1 2 ayuu ku dhufsaday saaxiibkiis abdirahmaan habada kubadaasi looga soo saaray oomo ayaa madaxay meel fiican waa loo dhax bixiyay hayaaye halis wale gool ay soo celiyeen ciyaartooda kooxda kubada cagta ee Hospital ayaa gool soo celisay waana 3-2 gool ay soo celiyeen ciyaartooda kooxda Hospital saddex gool iyo laba ayaa sheekada noqotay waxaana shabaqa gaaray ciyaaryahanka qaybta weerarka kooxda Umma kaga ciyaaraya kadib counter attack kubad ay soo dafeen kooxda Umma Hospital wili way socotaa ciyaartooda Umma Hospital ayaa si kalsooni ku dhayantahay kubadaas u soo dhisaya dhexda ayaa kubada lagu soo xiray waa kan duulan waa la hordhigay meel fiican waalis ojojo tire saddex gool ayaa ugu dambeyntii ciyaartu noqotay baas laga soo dhisay dhanka goolka fursad ay qasaariyeen ciyaartooda kooxda Albadar ayaa lagu qaaday ugu dambeyntii saddex gool ayaa ciyaartu ugu dambeyntii noqotay saddex waliba waqtiga dhimashada gabagabada ciyaarta ayay gool heleen ciyaartooda kooxda kubadda cagta ee Hospital Albadar saddex gool Hospital saddex ayay ciyaartu noqotay waqtiga dhimashada ayay gool ka heleen Abdirahmaan ayaana dhaliyay waxaana la siiyey calaamad roosa ayaa la siiyey isagoo jaal qaba ayuu ku dabaal degay hanaday isaga ayaa kubadda haysta la ciyaar saaxiibkiis Ismaaciil kubadda geeska u geeyay Ismaaciil waa laga soo qaaday kubadda Maxamed Maslax deeqo Axmed Badri ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay saddex gool Hospital iyo Albadar horyaalka heerka saddexaad ee seersida tabintii tooska waa nagaynta nabadgelyo